waxaan ku dhigay kaygi yara ee Cabdi Fataax iyo taadii yaray taadii yar waatay inaan taadii mid yar baan dhalay anigu waraan taa dhashan sheegay iskuulka dhigin jirtay ha way sheekaystaan waxba ma yeelin haye waxa ay leeyma jiraan way sheekaystaan ma leeynaan ogeyn inagu haye hada ma fahantay haye waxba hada liyan kugu daalin inaanki wii yimi haye wixii ila beenantaasan doonaya waanu sheekaysanaa waanu dhameysanay de sidee ahaan jirtay inantii soo doonta bay tiri de bal aabaheed xorta ka wartoon hadda ma garatay deen ugu saacadan waxa isla booto ninkii saaxiibka ahaa intaan de dad iyo qarash iyo la gelin bal horta is soo wareysto arrinku bal xugtiisa xaqaa isbuu ka yahay iyo bal xujeele iyo de bal arrinka gaarsiin ma la sidee war maxmide maxmide arin baad ii sheegtay dee baydinkeeda leeyahay arrinkuna waarin dee hor u jiri jiray ma garanaysa waa run dee weligeed ma soo jiray hase yeeshee dadkan yar yar imika niyuu dad lama teli karaba maaha dad lama teli karo maaha maaha haye hase yeeshee nato anigu waxba dee ima sheegin waan gartay hablu wax ma sheegaan aan kaa dhahgalay hablu wax ma sheegaan horta uu dareen ba xitaa kamaan helin waan gartay dareen bakama dirin haye tii waanu sarkaynaa tii wasi wanaagsan markaanu saragno tii wixii igaga soo baxa ayuun baynu dee xandulo ku kala war qaadanaynaa tii wasi wanaagsan yar xujeedkeeda leeyahay markaasun baynu dee warka isa siin doonaa duulku imika haweeni xujeelo waxaan kuulay iyagaaba magaraas iyaga haa amruuhu wateen ka kasoo taagan dee loo marsiyo war waaba ay ka saalkay doonaana looma diidi kareen anigu inaan ku siduu igu waramay horta waa siduu igu waramay waa sidii laba qof oo isla bislaaday oo amuuraha dhammaystay oo u baahan inay odayaashu dee inta yar iskaba raaciyaan fahan wixii halkaa ka soo baxa ayuun baynu ku nafaqaybsanayna ayuun baynu ku haddii laha yidhaahdo war waa si wanaagsan aga laftigay utaama diidani bal inanta soo warayso waynoo berri geli ka dambe iyo barti waayahay haddii lahay ka dhigan adeer waayahay nabadgeli saasin isku ognayn adeer waayahay war waayahay adeer waayahay urkaagii yaraa taadii yarayda ku waaya sagiba muxuu hayeeytii hoto ina tii aan arkayso deelay waxa waa maxay ina taadii yarkii waxaan ka sheekaynay ina tii weyn sheegti wixii walba miyay iga qasabtay ee yaabo aabo salaam aleykum aleykum salaam aabo waxa wasleenaysi aabo sleeda leeyo he aabo oran maqlay inankii aad umudaanu sheekaysanaynay waan garta deetana aad inankii waanu heshiinay go'aan baan wada gaadhnay ah inuu heerkayga u yimid waa maxaad u heshiisaydee deeta aad horta ay dhagaysanayna iga boominay deo kala way dhacday deetana aad inankii waanu heshiinay markaad inankii heshiinay haddana aad boon khayr noqdo anaa arrintii kolay inta go'aan gooniya qaatay ayaan ninkaas uma gelaysan anaa sideed uga noqday walaa bede wax saasana ma jiraan laakiin ana iska daayay oo arrintii ka wadaa barashadeeda iska sii wadanay markaa waa yar nacas oo ilaa maxamed ku dhaleeshay maya maya ba nacas falaanu nacasnimada kuma aha adan gurwada nacas ku ahay maxaa ba ku aragtay markii hore basdi heshiisay aan waxan ku arkay iyadoo weyn baan u yimow ha waxan ku arkay inaan gooynimada surwaal ku yara dhaco surwaal ku baan ku dhaco ma inta hasa ma inta za ba ku la yaabtay
السلام عليكم عليكم. شو شو؟ نعم. أمرا. ترى أبشع. حد من فاير. من على حلول فاير. ورا الورد فاير. ورد فاير ده. صح. وريا. مدعى. شافر اصلي هو هذا هو هذا هو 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 مريا هذا الورد مسيان مقعد نعم نعم عصبات وهذا الروح السنتي مع هاي سدر والنعمة حسن نعم انت حفظت يا دواتو والد كذا اي نعم ما صار سنين حد يقول قول لنا رجال لحد شو لنا السنة أرض اللي قمنا نخذها حفظت يا دواتو والد كنوطة مريا هذا الورد ما شاء الله سدر وانت الحمد لله مقعد فوق بشير بشير عجيب بشير عجيب بشير عبدو لما السنة أرض مش هجلس محاضر عي معك. يا. محاضر عي. سنارد اللي قمنا نغذيه. إيه. هاي الملا كتير ملا كوري سنارد ده ماريا الله عبد الله هي تا. إيه. تقني هي تين ولا إنها هاي. هذا السؤال كنت أسكت صوب بلاريس. مع السؤال كوي عادي محاضر عي. نقص كوي كودي كذا أسكت صوب بلاريس كيره جاي تشوف السؤال كنت بلاريس أتوه. هذا نوع عصف الله كاره. كودي. إيه. الوالد كان بلاروت هنقول إذا حكودي كان مسي. واي واي. سؤال لنا دوان يا هران هير كرمه نانو. واي واي. وريونيك حجالي كلي. ماريا حجالي. اه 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 ا
way nagii war ku kala tagnay alxamdulillah way nagii war ku kala tagnay hasay yeeshee inanti markii aanu saragnay waxaan qaadan ba waayay bay sheegtay inantaadu ha weyn aad raadhe inanti yeenanku markii hore way sheekaysteen haye way soo galaadeen waan gartay inanti waxa ugu tiri waan ka noqday arintii meelantaada tiri ha oo jeedo waan waraystay haye waan waraystay waraystay haye inanti waxan baaro ii warwareegtaba waxay ii sheegtay waa diin nabadiba saraawish ba ka dhacaysa war haye dhuxu jeenankii su'aalka halkaas uu joogaabay tii dambe haye dabadeedna waxaan ku jirnaa mala mid kale aanu lahayn dee su'aal kale haye war weeyey maalin walba mid cusub soo xidhaabay tu hadana halkii uu joogaa su'aalka haye diin dabadiisi mas'uul ka noqon waayay inaan mas'uul kama noqon karo in xandulo war ma garatay haye anagu weenan diracu ka dhacayay dee ma hayno haye yeenan googarad ka dhacayna masar ka dhacay toona haye xujaalo halka marka ayna suwaalku ka dhacayo alxamdulillah u taageeri mayno inuu kuna marku dabadiisa mas'uul ka noqdo ayuu gabadhna mas'uul ka noqon kara arintaasi dhaqankeena ku xuntahay baladgu soo baaro inuu ka duu suwaalku ka dhacayo desraawil in suwaalka soo leegaysi waxa tiri anantii arinkii way ka noqotay waanu ka wada noqonay ba adaa macal ka noqday waanu ka noqonay waa beertay dhageyso waxay kaga noqoteen waxa tiri surwaalkiiba weyn ku gaabsaday oo noocan dambe casriga ah ay u qaateen soomaa surwaalkiiba ka dhacaya ee nimadii bay tilalay horta xandulow diyaad galaftiga oo dadkaadna ba tahay casriga miyana la haynin iyo dadku soo waan filmaanta miga iyo xadaawadiyo musalsalada iyo xisaaba ayaa muuraade war casrigu isagoon wacnayn ba haddana intii horeba la qaateen mar haduu marayo dabadaadi haqa wanaag haqa uu di horta wadan kaas casri aanu geli karnaa hadii qodobnu weyn baad horta nu weyn baa hayaa inaan qaribin xarurtay ku qaribin ma yahay halka laftigeygu weyn diidanahay inaan ka surwaalka aan soo leegaysiiye adna inanta soo ogolaysi arag maalintaad inaan surwaalku leegiye noo keento tiina dir u leegiye baad geelays war maalin walba surwaalku isagoo leegintaan u iibiyo ayuu yar yareeyaa waa mucjisaatul caalamiyya yaani alxamdulillah arin sagaba dub yar yareeyaa marka waxa weeyaan ku intii saad dambe hadduu mas'uul ka noqon waayo inana mas'uul kama noqon karo ma garatay marka in marka inaga saraawish leegaato de waynu siiman doonaa inaan tan waan la hadli doonaa arurta ninkan ana surwaalka soo leegaysiinaye bal inantu aanu si joogta hadii ilaahay ka dhigo hadii ilaahay raado sida alxamdulillah waynu ahaa waa saahay noo ahaa dadkeenu noo naga xumaan inamadana de wixii surwaalku ka dhacayo ninna inaan iska siin maayo wallahi waa bacaynka yaa mana geeyan ba habla waa bacaynka ha inaan surwaalku ka dhacayo inaan in la siiyo maadi in hableena ma geeba oo raama samaystay ayaan weyd baaba nisku haysanaan la waraamaha iska hagee lagu arkay fitaa lagu xaragoodo bal adduunyada inta noola ha maad arag qof li fitadeedii baan qaawinayaa magaalada dhexmaray waa xarago war waxaan nolol maahay warniyo aniga malaa wiigala dhundhuntahay intaan guriga jooga maalintay inuu casrigu la socdaa aniga surwaal yar aad iska waxa lagu leeyahay casrigii baa noocaa waa casriga la jaanqaad baa lagu oranaya maraadiibinaysa wax lagu oranaya barbaa laga jaray warada sooniga imi ku soo leegisay ma impossible wax shaqay kaas casri maaha har casri maaha war waa sidaas waxaan ku dhig inaan kaas surwaalkaana soo leegaysiinaye adigu inanta barta ay ugu sii hay hadii la hayda ha weliba yarad wanaagsan inaad waan ka bixinaya adey su wanaagsan meel suuq aad baan sarax war waan ku hagaajinayaa hayga boodi ya ina surwaalku leegiin baad noo keenaysa ar ana ka bari baan soo tolaya soo leegaysinaya hadii ilaahay ka dhigo anaan dir culeegi inaanu de markaa aad nigeen wayadna inaan dir culeegi laga helo hadii ilaahay ka dhigo ha anaga inaan ka surwaalku leegi ana keenaye inaan dir culeegi yahay ha laga helo anaga ha wayayna darweeye ha obama diiday waxaan obama oo gaalaba yiri ninka ku arkay waa ganax surwaalkiisu in ka siibanayo xaga dambe hayaan dabad qabo war yaale war salaam aleikum wa aleikum assalam xagaa ka timaadeen war waxa ka nimi iskuulkii meel seeri waayo macalinkii baa maanta nagu saxnaa qowli seeri maxaa lidigu seeri tamaa suudinka surwaaladii isku dhajiyay maxaa arrimo ma isaan ma hay waa wax kale waxna waa wax kale waa macna kale wuu gaarin bal horta bal sidaa tiin ayaa gaarin ma hay waa kuru war ma hay war dadar aniga waxaan waa lidigu seeri waraa lagu seeriyo ablaa gar sidaa tiidin abaawno xadaa taabula waxa lagu seeriyaa ablaa gar waxa ka dabad keenay maxaa waniga xirtay bal idin ku yimka maxaa lagu seeri wallahi inaad garameen ma laa ka seeriyaa fleena bal imka yaa xarif wallahi baa ka timaa ma bacda la digaga saaray imka in sirwal ma yaa aadas kaga saar ma yaa aadas kaga saarnaa ma laa yar kii bacda la digaga saari ma tiina aadas kaga saar aniga taayni ma bana xasil kirana gudar talaaga wanaa tiini ma laa taayni ilaahay baa ku dhaa xarif ma saaradi wanaa ka saas ka dhaxaysan waa yaa waxni
أدر بلاك بعض على قاعد صار يبيك مركز تعانى يسوع مركز فريستان يسوع وقاعد اللعية ما لا فريستان محل فريستان ستيل فاتك فريستان يسوع لا إله ما لا فريستان يسوع عادي ما كان سعو وارو خير ولا واتني ولا وارو رارني ناسي بدار تويلو لا إله واري أركي مسلم بقبل بسوا هل يمكنك ان تكون هناك أنا أقول لك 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 أنا